شان ساعان إلى بورك سوغلي ديارتنا وحي كأيسي كو إتوان ساع صباح نمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير تدقالي قاد بان دين سلام ايا هنتي واحا عجرتو السؤال لور غفود او كالدوان او تيم كيا كميد اح اي وي ديين ماركي عن لايف كسوغلو اما يوتيوب كماركا موقار سوليكي كي حالا يوكالي ابا بي انستغرام كا سناب شات كا واتساب كا وحي ليا بيين قاب كان انتو كو امادي سؤال بيسكو وي دينا يعني. لو بيجي بسو تهريبي جفت موصو مري محصوتو انتو اما دا محيط هاي ما ديارة دو كو اما هاي انتو سو سؤال اه ايا ليو يدينا يا رونتي ان وحانكو فكري ما داما دا اسحابتي لديهين ان ان جاوبتو كو هابون انا الي تسيو قاب كان انتو كو اما هاي اي صوتا نال كانو اما هاي مركو هرانيقا قرشاهان وصو بيحتانك اه ايو مجرين واسكا شاقي سناي يوتيوب كي كانكا شاقي سناي مركي حوغا ان اركي ان in ay caqabado oo dhanka nolosha ah ay soo wajahayeen oo aan waxan qaatay in aan si aan nadiif isaga soo digo aan soo aado xaramka waxa soo wacay saaxiibkayga Yasiin Haliyey waxa uu ugu dhahay baba Jeemi aha iyo in adduunyada waxa uu matareeyo soo aakhiraha ka haboon marka inaad aakhira wax geysato oo wax horumarsato wax kaaga fiican ma lahan inuu cimri ma imaadid والله إلهي ما خلاه مركز إسكو ما توصلين وحنا دواي حنا دواء قلي بس كدي بحبا عن مال يجي سو بودي إمردي يا سو آدي إمردي مركا إمادي وحودا صاحب كورا برادي آد يورو بس كسي آدو وايو إن إن بس كشر قيسة تو إل ما هجنا عفوا ده يكون هلان أو نرشة بس بدي شوي في عن تاي بس لمركي وحنا معي أنا جحاس كي جام مريم عبد الله محمد وحنا حبي إمران سو آدي شن طبعا ما دنا مخنا يوم كوشيري لكن قرشها صباحي مركي جربك الله قالوا أدير محاربة ندي جود عيسو وحيلا وحي أدي أكون فرح سنة هاي أنا ما أكون فرح سنة هاي كدب حلي حري فيزو أو شنغهاي في سيدي شنغهاي اللي حري أسبوع إيجا مغنات في سيدي وعي صباح دي إن وحلي وصل دري إن وصبك مركي وصبك اللي وصل دري وفيزو دي دي أجر كلا صور دي أدي ما أقامه وحيد عاي كدب فيزو دي أدي والواهي qofkii aan ku noqonay wuxuu dhaliyay aniga waa safray insha Allah markii aan soo laabto aniga ma niyad jabin laasiin aan ku noqdo waxa dhacay saas dhacday wuxuu dhahay dhibaato ma lahan halkan inuu Ilaahay keeno laga yaabaa aniga ma kasbo aan ku qaatay bil iyo barsi joogo oo aan rabay in aan laabto aqru ku rigle adiga meesha la joogo arimihii oo maqlay wuxuu dhaliyay halaabanin meesha la sii joog waxa laga yaabaa inuu Ilaahay farad kale uu ku furo saaxiibkii ku raaxay dhig loo safray maanta saaxiibkii safray oo wuxuu ugu dhaa saaxiib hadii aan saaxiib leeyahay nahay oo si binni aan ku saaxiibnay waxa hubaa inaad mar'uun arintaad ay ku hagaagayso wayahay isla markii waxa dhacday inuu qurux dhig dhigina oo baxo aniga Yasiin aan soo harnay iyo walaalkeyga Yusuf bas ibaadada iska watay barnaamijkan ahadan waxa ii keenay walaalkeyga qurux dhigle inuu wuxuu dhaa gabar walaashay aan bixiso waxaan rabaa in adiga inaan kugu daro si warataa warriyo wuxuu maandhaa janis fiican waay dad wiilkii aan lagu soo xiray wiilkii aan la hadalnay wuxuu dhanay qof walba nasiibkiisa waay adiga nasiibkaaga ayaa sugeysa wayahay passport yen dibay passport ka waxa la geeyay in riyad wuxuu iga maqnaa sodon iyo shan maalmood markuu passport ka iga maqnaa maalinta sodon iyo lixaad wiilkii waay hayay sidoo xujraan wuxuu dhaniyo laba maalin igu dar aniga marka qof binaadan ay waa dareemi kartaa waa shakinaysa xasladan iyo ama passportkaaga ugu isaa waxyaaba adiga qalbiga waxyaaba badan ayuu dareemayaa kadib ilaahay wuxuu qadaray in passportka fadhigeyga laygu keeno waxaan la ii soo saaray markaas viso oo dalxiis ah oo muddo bil ah kadib waxaan dalbaday tikidka waxaa ka horeeyo hotelka lagu booking gareynayo hotel booking kaas hadii aadan helin dalxiiskaaga wali waa qabi sababtoo ah waxaa laga rabaa inaad lacag jeebka soo gashato oo marka dayro boorkii maada laga tirinayo maadaama dalxiisku imaaday maxad ku joogaysaa inuu qof inta kaaga soo horeeyo oo ina boorka uu kugu sugaayo inaad haysato warqadaas oo hotelka ah hotel wali 5 star oo pocket money gisa ay ku qoran tahay ee cadahay inaad sii jartay plus tikidki adiga qarash aad ugu baxay kadib waan soo baxay waxaan rabay inaan marka hore ka baxo Itoobiya
way adkaatay waxaan rabaa inaan ka baxo Kenya way adkaatay anigu yaaban oo istaayabnayo visa-deena waqtigeeda wuu sii socdaa hal bilood lagu siiyay meel laga baxo ma jirto way adag tahay maxaa sameeyay kadib waxa jira wiil maxamed albahaya asagana maxamed yuusuf kabaal joogo wiilkii aan igu soo xiray saaxiibkayga igu soo xiray oo doktor farxaan kadib wiilkii aan nambarkiisa markii dhisi aan la hadlay babajiye waan dhahay arrintaasa jirto dhib ma lahodhaa anaa ku caawinayo viso ii soo diray waxa uu ikeenay uganda uganda markaan saan uu imaaday waxaa la uganda in laga baxo way adag tahay haddii visas rashi ay ku saaran tahay oo uganda inaad ka baxda isku dayda hal mid aad kaga bixi kartaa taasoo ah inaad hesho warqad deganaasho oo uganda warqadii iyo kaararkii uganda laga bixinaa inta way xirmeen way adkaatay okay markii xaal meeshaas uu marayo oo waqtigan uu sii socdo ee visadiina waqtigeeda uu sii socdo haddii 12 maalmood oo kale iga dhinaan lahayd ma ii ogolaanay xataa waddankooda inaan soo galo waayo waa dareemi kartaa dalka wuxuu kugu talagalay muddo bil ah aniga marka waqtiga iska cunay waa yaabay waxaan dhahnayo maxaa samaysaa haddana haddii adada visa kalaan dalbana 3 maalmood kale kaa maqnaanaysaa okay xaaskiiga waxa waa la tashtay waxaana dhibkaasaa jir waxa uma ahnayn dhahday wixii soo daaho ayuu qeerka kugu jiraa isla markii waxaa dhacday in uu arrimo adiga wax badan ii xalxaliyo markuu ii xaliyey kadib wuxuu idhahay habeen habeenada ka mid ah nasiibkaaga iyo aniga dadaalkayga aan isku dari doonaa kadib elaborkaas ayaan rabaa in aan kaa saaro waan xasuustaa 5 saac habeennimo ayuu gurigii ugu imaaday wuxuu idhahay boorsada xirxiro boorsadii wixii dhar aan ka gaari karay aan gelgashtay dhag xataa ma la laabin baabuurku igu soo riday 5 saac uu ila soo socday waxaan imaanay elaborka uganda in TB ayaa lagu magacaabaa elaborka markaan imaanay oo gabadha meesha fadhisay oo baaritaanka aan kasoo gudbay oo baasaboorka markuu horeysay gabadha aan u dhiibay baasaboorkii ku dhigtay aniga aada u naxay waxaana markii hore xan igu soo gaartay haddii baasaboorkaaga gacanta lagu dhigo way adag tahay in ay dib kugu soo celiyaan waayo all visa-da uganda laga soo saari jiray waa la joojiyey kenya laga soo saari jiray waa la joojiyey waxaa laga soo saari jiray ethiopia waa la joojiyey waddanka keliya laga soo saaraa hadda waxaa waaye sacuudi carabiya weliba gaar ahaan caasimada riyaad ayaa laga soo saaraa wuxuu xaal saas ahaado ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan agtaagnaa waxay dhahda sababa halkan u imaaday sababaad xagguu aadaysaa sababaad u doortay elaborka inaad kaga baxdid aaway deganaashahaagi saaxiibadeena banaanka lagu celiyey taleefankaan soo qabsay taleefankaa iga qaaday internet-da igu xiriirsan oo elaborka free way waxay isleedahay dad ayuu wacayaa anigu waa naxa markay taleefankaa iga qaaday way baxday qaybta immigrationkii aaday waxaan isdhahay bis soobay ku dhammaatay babajiyey baasaboorkaaga laguma soo celinayo way qaadan doonaan qur-aan akhristay waan wada bilaystay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan afka ku boobay wixii aan aqaanay oo dhan adkaar ah ayaan akhristay way igu soo noqotay iyadoo baasaboorka gacanta ku wado xoogaa laabta ii qabowday laakiin naxdina iga muuqatay okay baasaboorkii haddana cabaar fiirisay su-aalay igu soo celcelisay aniga waa fahma inay wax iweydiinayso laakiin aqoon umalihi waxaan ugu jawaabo laakiin waxaan usoo markii dambe mobeelkan ka qaaday waxaan tusay inaan ahay qof youtuber ah waxaan dhahay waxaan u socdaa dalxiis okay markaan saas dhahay youtubekayga fiirisay waxay fiirisay snapchatkayga tiktokkayga fiirisay markii aragtay inaan waxoogaa dhowr malyan igu xiran tahay baasaboorka waxay igu dhufatay warqaday ku dhufatay baasaboorku ma dhufanin warqaday ku dhufatay qeybta kale iyo gudbisay waxaa jirto qeyb kale immigrationka weyn waaye marka warqad waxaa jirto oo jeebka lagu gelinayo haddii warqadaas lagaa waayo amaba ay kaa dhacdo tallaabo ma gadin kartid ilaahu maa wadatid visa sax wax walbo sax maa wadatid ma la ogolo marka safka markaan galay baasaboorkii aan dhiibay naxdintii igu jirtay waxaan ilowe warqadii maantana su-aalo iweydiinaa waxba iweydiinaa markii dambe dhiiddii iga soo dhacday
ورقد يا صوبي ورقد يا ولي وفيري ويرى أسكن صدم دقيقة أرتقنا نعول بوك فيري وحو فيري إن بوك مني هوتيل كل جدي ويو فيري وحو فيري هوتيل كأني لي بوكينج ري أو فيف ستار أها وحو فيري إن تيكت كي أنا جي إيجرنا وحو فيري فيزا أنا جي أنا وتي وحو حال ماشي مربى وقدام بين واحد علي إن إلهي وإيفو دايو باسبور كيغا او يوغوفتي الى كبحي ودك انتري او الفيزا وحقي سهرنات او يواندا سدح بلوت اه ماركو يوغوفتي وصوبح ولي صودي وحالي كاني كات بورسوينكا بورسوينكا غالي هيري وحي ود جين وركدا وحي سيان وبورسوينكا على وركدا لو الى شناي سيان او الى هذا بان وطو كذب كات ديارة ليكي شان ساعة الى بورك صوغلي ديارة وحي كايسي كو يتوان صح صوح نمو إيه لابورك واح لعك عجيب كومو بدنين وعلاشان آنا كأهين تي إيه لابورك آن أنكو صوماري لها تاس دي أن واحك استعمالان بقول دولا كده بنتاينا بالحيس كاها بردا ميسترلان لغولي إياي إيه كو أغلانيز إنا إيه لابورك كبهدو مجرتو أوكي والي ودي ويجر كيا قاتي بورسوين كميت كميت أها أو لابتوب يوجران صو قاتي وحان سو آلي كيبتي دياردا كو يتوسع ملكي لجاري ايان ديارة دي سوكري مركان ديارة دي سان او سوكري